dowladda hoose ee degmada garoowe waxaa maanta u soo xirmay kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka degmada garoowe waxaana kalfadhigan goobjoog ahaa wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland duqa degmada garoowe gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir waxaana qodobadii ka soo baxay kalfadhigan ay yeesheen golaha deegaanku warbaahinta oo akhriyay Axmed Abshir Jaamac Bakuuke ajendaha iyo arrimaha looga hadlay shirkan waxaa ugu muhiimsanaa koob amniga iyo anshaxa magaalada labo horumarinta dakhliga magaalada saddex maareynta dhulka iyo xirmeyntiisa afar ilaalinta deegaanka shan nadaafada iyo bilicda magaalada lix ansixinta qorshaha 2019 koob amniga iyo anshaxa magaalada in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo amniga la xiriirta in da'yarta 25 sano ka yar oo toorisita lagu arko la qabto sharciigana lageeyo ganaaxyo adagna oo mari doono in la helo ciidamo loo qaybsho xarumaha xafadaha ee degmada oo si khaas ah ula shaqeeya waa in la helo ciidamo roondo lug ah oo galaya meelaha laamiyada ka degan iyo xafadaha gudahooda intaa kadib waxaa qaybta taliska gobolka Nugaal shir jiraayid oo uga hadlay amaanka magaalada Garoowe ku qabtay General Maxamedeen Axmed Muuse taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Puntland ahna taliyaha xasilinta gobolka Nugaal taliyaha ayaa ku dheeraaday amaanka gobolka Nugaal waxa uuna fariin u diray waalidiinta iyo dadka boqadaha inta badan isku qabqabsada sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu si aad uga hadlay baabuurta habeenkii lala maro magaalada oo ay ku xiran yihiin bacaha madmadow taliyaha ayaa sidoo kale fariin u diray bulshooyinka reer Puntland isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amaanka guud ahaan salaanka baad waxaan rabaa ciidanku in oo dadka si wanaagsan ula dhaqmo inuu akhlaaq ula dhaqmo dii la qabanayo duu dambiile yahay hadduu hadii la tuhun galo hadii mar walba qofku xuquuq buu leeyahay mar walba xuquuqdiisa in la dhowro in si wanaagsan loola dhaqmo dadka shacabku waa shacabkiinni inaan shacabka si argagaxa iyo si aan loogu loola dhaqmin mar walba in shacabka loo dhibriyo loo dega nuglaado meeshay ka soo qayliyeen markiiba laga jawaabo waxaan la hadlayaa staafyada magaalada staafyo badan baa dowladda waa magaalo madax staafyo badan baa degan staafku marka uu xafiiska ka rawaxo oo mas-uulkii uu la shaqeynayo uu rawaxiyo inta badan waa soo noqdaan oo waxay la soo noqdaan qorigii oo meel baa la imaanaya oo 10 meel 20 meel isugu imaanaysa soddon baa abni xumay arrintaasu samaynaysa ninka staafka shaqadiisa markuu guto dan markuu magaalada ka yeesho waa inuu ka yimaadaa qori oo qoriga meeshaa dhiga ciyaalka tooreydu waa ciyaalkeenni innagaa dhalay waa wada naqaan waa la wada ogyahay waxaan rabnaa dadka caruurta dhalay caruurta inay dhunsan yihiin qofku inuu ogaado caruurtiisa hadduu qabsan waayo qaban waayo ka tabaroonaada annagaa u qabanayna inuu noo yimaado laakiin wiilkii oo inuu ku jiro aad og tahay oo 6 saac meel derbiya fadhiya oo luuq fadhiya 6 saac wiilal 5 ama 6 oo 6 saac ama 7 saac luuq fadhiyo luuq laga soo qabanayo luuq maxaa laga qabanayo anaga waxaa arki jiray wiil iyo gabar luuq meel fadhiyo oo isukaansanayo waa la arki jiray laakiin 6 wiiloo luuq fadhida ama 3 wiiloo luuq fadhida isukaansan maayaan maxay samaynayaan waxay samaynayaan waxunbay u tashanayaan iyo inay qof meesha soo maray mobayl ka qaadaan iyo waxun waxumaan bay u tashanayaan wanaag u tashanayaan kuma maqna wanaag baabuurta beersool kale iyo baabuurta bl-da oo sida xun u taaga beersoolka waxaan leeyahay intaan lagu iman iska fiir in amni xumadu ka mid yahay ansha xumadu ka mid yahay gabadhaadiiba halkaa la wataa hortaadaa lala marayaa bacdaasaa ku qafilan ma ogid waxbaa lagu soo dhacay waa qafilan yahay yaa wata ma ogid
وانت دقن عما وحوي كروبو كيه بعد كروبك جامع عيسى محمود ستار تي في جرو.